xoolaha ugu tirada badnaa waa iyadana iyo habeenkii xalay ahaa ka dhoofay dekedda magaalada Berbera. xoolo ay tiradoodu gaadhayso ilaa 130,000 oo neef oo ay qaadeen 3 markab ayaa habeenkii xalay ahaa ka guuray dekedda Berbera. dekeddu habeenkii xalay waxay ahayd mid mashquula oo dhammaanba dariiqyada iyo albaabada waaweyn ee dekedda ay ka socdeen xoolo keliya, halka dhammaanba la hakiyey badcadihii kala duwanaa ee dekedda ka baxayay. Faisal Cabdi Xasan oo ka mid ah ganacsada dhoofka xoolaha ku hawlanayd muddooyinkii u dambeeyey ayaa ka warramay siday u socdaan dhoofka xoolaha waqtigan muusimka xajka. insha Allah imika waxaanu maraynaa horaantii muusimka ee dhoofka xoolaha caawa waxaa dhoofaya 130,000 oo neef oo anaga rarnay 5,000 mahjarka kalena u raray 5,400. sidaa awgeed markaa 3 markaba waaweyn ba caawa baxaya, habeen dambana intaa in laegun baa baxaysa insha Allah. markaa dawiigan oo dhan xoolo saas u soconaya. waqtigan xooluhu si weyn baa looga dareemaya dhaqdhaqaaqooda iyo musimka, mahjaradii waa camiran yihiin, xoolihii way soo gaadhayaan. muddo xoolaha la yiraha kii Somaliland waxaa la dareemayay hoos u dhac dhinaca iibka xoolaha, bal imika ka waran siday wax isu bedeleen? haddaba waa 100%. iibka xooluhu aad buu wanaagsan yahay, dhoofka xooluhu ee musimkana waynu wadnaa. imika hadda xoolaha haabada jooga waxay noqonayaan 400,000 oo neef baa meelaha ku hareeraysan oo arhaya. insha Allahu habeenadan soo socdaana dhoofiya. dowlad maxamed faarax dhakhtarka gaarka ah ee dekedda iyo dhoofka xoolaha ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ayaa isaguna sheegay in toddobaadadanba ay ku mashquulsanaayeen xoolo aad u tiro badan oo soo gaadhayay magaalada Berbera, kuwaas oo ka imanayay Somaliland iyo weliba waddamada aynu jaarka nahay waa ay xooluhu halkan uga dhoofaan. mid waa kan oo waxa la dhahaa Cadil Wan, midna waxa la dhahaa Jaamina, waa kale ka taagan wuxuu qaadayaa dhowr iyo 40,000 oo neef oo arhaya. midka kalena uu ka sheegay waxa la dhahaa Omega Star, asaguna wuxuu qaadayaa 300,000 oo neef. xoolahaas waxay ka soo baxeen maxjarka Jaabiriga 2 markab oo ka mid ah, markabna wuxuu ka soo baxay maxjarka Almutaxida quarantine-ka lagu xanaaneeyo xoolaha ee lagu nasiiyo lagu kaydiyo. xoolaha muusimka sanadkan si fiican bay u socdaan. dhoofka xooluhu dhammaan maraakiibtii naga tegey waxay tageen Jidda iyagoo bad qaba oo caafimaad qaba, mana jirto wax caqabad ah oo challenge ah oo ka jira. waxaan aad ugu faraxsanahay inta kadib Berbera la tixgelinayo asadka waddanku leeyahay oo ah waxa kaliya aanu haysano exportka ee dekedda aanu leenahay ama waddanka ku yaalla waxa kaliya ka dhoofaa. ma jirto khudrad aan rurno ama xataa ha noqoto qodax yar oo aan rurnaa ma jirto, laakiin waxaan dhoofinaa waa xoolaha nool oo hanti qaran ah. waxa weeyaan dee waana loo heelan yahay dowlad ahaan, annaguna heegan baan ugu jirnaa waad aragtaa. waxaa jira abaabul weyn oon ka samaynay sidii xooluhu u dhoofi lahaayeen oo xagga dhanka tikada la xidhiidha ama dhakhtarka dhoofka xoolaha ee xafiiska tikada gudaheeda. waxaa jirta maraakiibta badanaa inay dadku waqtiyada hore ay ka caban jireen dhinaca hawada oo kale amaba kulaylka oo kale, bal dhinaca ka warran waa sidii? horta waa jirtaa maraakiibtu inay hawo fiican lahaato, ventilation lahaato waa arrin muhiima weeye, waayo noolaa la saarayaa fara badan, marka waa in hawo ku filan loo diyaariya. marka ventilation-ka iyo hawada barabkan lagu rakibay waa mid hab casri ah loo sameeyey, waa hawo ku filan. hadda guuxa waad maqlaysa, waxaa guuxaya waa hawadii weeyaan. xero kasta waxaa ku diyaarsan barawaxadihii loogu talagalay xoolaha ku filnaa, biyihii ay meesha ka cabayeen, geedaha meeshii loo dhigayey. waxaad moodaaba waa albeerkadii xoolahaban odhan karnaado. marka marabkan aad baa loogu diyaariyay, wuxuu ka mid yahay maraakiibta shahaadada haysta caalamiga ah ee caalamka iska gosha Ameerika iyo Yurub ka soo qaada xoolaha. Yuusuf Cali Nuur ayaa waxa uu ka mid yahay odayaasha ka shaqeeya dhinaca dhoofka xoolaha nool iyo sidoo kale maraakiibtaba. Yuusuf, bal ka waran dhaqdhaqaaqa muusimka xajka ee waqtigan. waxaan mahad u celinaynaa qolada DP Wall, maareeyaha dekedda customka oo sidaa u aartaan u abaabulay 3 dekedii gebigeeda noo xiray. runtii kana gaarsiinay adoona waxa loo suurogelinaysa markaanu ka gaarsiino taymkina la siiyey. intiiba ka hadhay imika waqtiga la idin siiyey? waqtiga la siiyey waxaa la joojinayaa insha Allah. markay Dulqicda ay tahay 2 bisheeda ayaa Berbera laga joojinayaa. Dulxija markay tahay 2 bisha ayaa la joojinayaa. dekedda magaalada Berbera ayaa habeenkii xalay ahaa si xoog loogu mashquulsanayd, iyadoo sidoo kale gudaha magaalada laga dareemayay dhaqdhaqaaqa dhoofka xoolaha. xoolaha ayaa intaanay ka dhoofin dekedda magaalada Berbera waxaa lagu nasiyaa oo lagu caafimaadiyaa maxjaro lagu talagalay in lagu tallaalo, sidoo kalena caafimaadkooda lagu hubiyo, baad iyo biyana lagu siiyo.
xoolaha ka dhufa dekedda Berbera ayaa waxa yeen xoolo caafimaadsan isla markaasina la hubiyay in lana gaarsiyo in wadamada kala duwan ay xoolaha u dhufan halkan imkaan ku suganahay waa albaabka dhinaca bari ee dekedda weyn ee magaalada Berbera habeenkan caawana dhaqdhaqaaqa dhoofka xoolaha Soomaaliland si weyn ayaa looga dareemay gudaha magaalada adigoo arkaya dariiqii waaweyn oo la xidhay oo lagu talagalay inay xooluhu maraan jihooyinka kala duwan ee dekedda iyo wadooyinka soo galana caawa xoolo ayaa ka soo galaya dekedda gudaheedana maraakiibtii bagaashka iyo badeecadaha kala duwan rogi jirtay iyagana waa laga furay waxaana lagu talagalay inay si habsamiya ugu dhoofaan xoolaha lagu talagalay muusimka xajka oo aada u tiro badan islamarkaana gaadhaya 130,000 oo neef مختار عبد الرحمن محمود تلفزيون قرن كاس سوماليلاند بربره